xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura waddanka Burundi maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada waddan iyo sida ay labada waddan labadeena waddan ay isku dhow yihiin waxa muhiim ah aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay arurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega muddo badan ay nala joogeen waxyaabo badan qabteen dhibaatooyin badan ka soo gaareen waxa kale oo maanta muhiim ah oo halka uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragtay Afrika uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi waxay u ekeyd markuu madaxweynaha Burundi hadlayay inuu soo dhaweeyay Soomaaliya inay gasho oo ay ka mid noqoto amba waddankiisa deedaad ay noqoto ku soo biira isbahaysiga bariga Afrika marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah waxyaabo badan ka shaqeeyay xagga security-ga laga wada hadlay xagga development-ka laga wada hadlay labada waddan sidii isugu yimaan lahaayeen laga wada hadlay lagana hadlay sidii region-ka wax looga wada qabsan lahaa Soomaaliya ay ugu biiri lahayd East Africa isbahaysiga bariga Afrika.